بسم الله الرحمن الرحيم رمضان وناكسن داوري الوايان لقيت دي أفرحو إذن لسعود سيني ورركي وقودن بي أرمها الصومالي عالمك فضو بدا أدودن كودا ودون تانا وحا كميدا تركيغا إسويدن كستن مي أرين إلين فرحاديتك كانت داتك تركيغا إسويدن وكوعي بيسن يوكي وقادي سأولوليه وقوب اللارنا أي كدناها عذرك كورونا بفاع جريد أي كنتم مليان روحو لباريو هل مر أيو سرجوغا كدعي حق ديرادا وكسو بحيسا وحا كودا عي كيم جون أون أي أدودن كودا ودون ayada ayaa ka xaatisan walaalkeed wax kasto aad uga baahantahay gabadha dhaxli karta xukunka Kuuriyada Waqooyi ee Kim Yong-chan ayaa iyadana wadanka ku daawad doontaan kiiskii ugu horeeyay ee cudurka corona oo laga helay jigjiga ciidamada amaanka maamulka Puntland oo gobay qaad si qarsoodi ah lagu soo gelin lahaa garow iyo isla Puntland oo howlgelisay shaybaarka lagu baaro xanuunka corona qodobadaasi qodob kale ayaa wadanka ku daawad doontaan waa 26ka April 2020ka iminkana u diyaar garoba qodobada war haddii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka TV oo Frogan Blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like-tana hanaga hilmaamina aan ku bilaabo marka hore sida adduunyada askari lagu noqdo way adag tahay shuruudo badan oo mid aqooneed iyo mid akhlaaqiyeed ba leh ayay ku xiran tahay kama filayo in askariga Soomaaliga buuxiyo shuruudaha aasaasiga ee dunida ciidanka ay ku xulato maanta aniga oo duruufaha adag ee ay ku shaqeeyaan laamaha amaanka qatarta ay u bareeraan cadawga ay dagaalka ay kula jiraan iyo awooddooda qalab iyo midooda taageero ee liidata waan ka filayaa in ay ku tallaabsadaan amaba uu ka dhaco qaladaad uga yimaada muwaadiniinta 300% dadka diilka ka geysta Mareykanka kuwa caruurtooda iyo xaasaskooda laaya ama kuwa naftooda gooya waa askar howlgab ah oo ka soo laabatay dalalka Iraq iyo Afghanistan oo ay culaduhu saameeyeen marka aynu ka hadleyno askari Soomaaliya oo noloshiisii hortaagna argagixiso u soo joogay wax aynan maleysan karin isla markaana lala socon caafimaadkiisa iyo noloshiisa gaarkayhi waxay ila tahay marxalad kale si kastaba ha noqotee marnaba lagama garaabi kara askari dil u geystay muwaadiniin aan halis gelinaynin nafsadiisa xaalad kasta oo la soo gudboonaata waxaa qasab ah in uu jiro sifo sharci ah oo u maareeyo ha xiro ha la tashada askarta uu la howlgalayo ama madaxdiisa ha wargeliye laakiin inuu xabad afka u geliyo muwaadin amar diida sameeyey waa sharci darro waxa keliya uu cadawga uga duwan yahay waxa ay noqonaysaa heeriyadiisa cune in laga mudaaharaado la cawdo la gaarsiiyo cidda shaqada ku leh la dalbada cadaalad iyo in lala xisaabtama waa xuquuq buuxda oo cid kasta oo wax tabanaysa ay leedahay ku tagrifalka ciidamada amaanku ay u geystaan muwaadiniinta iyo mudaaharaadyada looga soo horjeeday ciidamada amaanku waa wax dhaca kacdoonka la yiraahdo Black Lives Matter oo ka dhashay dilka ciidamada booliska Mareykanka ee cadaankii u geystaan muwaadiniinta madawga ah ayaa ka mid ah natiijo wacan ayaa ka dhalatay kadib markii ay mudaaharaadyaashu si deganaan ah iyo weliba dood leh ay u soo gudbiyeen cabashadooda waxaa la maxkamadeeyay oo la xukumay askar dil geysatay iyo qaar dambiye kala falay innaga laakiin waxaad ba moodaa in aanay shacabkii iyo ciidankiiba isdhaamin taas macnaheedu ma aha in aynu diidanahay in shacabka dareenkooda muujiyaan laakiin sida askariga dilka geystay aanay la xujeclo uga jirin nolosha muwaadinka lagu eedeenayo in uu dilay ma aha in ay dadweynaha uga lunto la xujeclo nabadgelyada guud iyo wax yar ay gacmahooda ay ku dhoodhoobeen ma jira askari taliyihiisu soo amray inuu dadka laayo mana jira taliye madaxweynihiisu soo amray inuu askarta amar ku siiyo dilka muwaadiniinta ninka dil buu geystay waa la qabtay oo saldhigga ayuu ku xiran yahay waa la maxkamadeynayaa haddii eedeysanuhu caddeeyo in ay madaxda amarku siiyeen waaxda cadaaladda ee dowladda faragelisay sifo sharci darro ahna uu ku difaaco eedeysanaha markaasi waa laga caban karaa dowladda iyo xukuumadda sawiradoodana waa la jexjexi karaa laakiin innaga oo og in qoriga askarigu uu haystay aanay dowladdu amar ku siinin in uu ku dila muwaadiniinta farmaajo iyo qeyro iyo taliye kalena ku amrin in magaaladii la rabsho cudurkii fursad la siiyo oo laisku soo xoomo eedii cid kale loo jeediyo oo cadhadii lagula duldhaco wadooyinkii shalay iska wax u qabsada lagu soo xaarxaarayna la gubo waa laga wanaagsan yahay mawadada aad gubaysa ayuu leeyahay ninka aad diidan tahay xataa madaxtooyada ma leh oo ambalaasta iyo baabuurka booliska iyo saliiga iyo dareyska booliisku xiran yihiinba iyo xitaa kabihiisu waa hanti qaran hayna qasaarin si ka duwan eedeysanaha oo lagugu garaabi karo lagugu dhagaysan karo wadaniyad iyo la xujeclo leh u gudbi cabashadaada adigoo weliba og inaad xaq leedahay isdeji marka hore
haddii aad doodaada si rabsho leh u soo tabisid waxaa dhici karta in aanad garowshiye ka helin dad aad ka heli lahayd haddii aad si deganaana u soo bandhigtid yaan lagu arkin in lagugu awrkacsanayo oo aad siyaasaddii ku milantay oo ujeeddadaada yaala munaafaqadeen markii adiga oo dulmi ka cabanaya aad cid kala dulmido dembi aanay lahaynna aad u yeesho si aanay tan beri oo kale u dhicin maxaa loo baahan yahay ayuu kula tahay aniga ka ayaan lahaan in caafimaadka askarta lala socdo waxbarasho la siiyo la wacyigeliyo shuruucda dalkana la baro iyo in laga shaqeeyo sidii dadka iyo ciidanka ay iskula shaqeyn lahaayeen oo ciidamada ay booqdaan goobaha waxbarashada goobaha ciyaaraha masaajidada iyo kulamada dadweynaha geesta kaleetana turkiga ayaa duyurad ambalaas ah u diray muwaadiniintiisa ku sugan Sweden ee daawada loo diiday kadib markii laga helay cudurka corona sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Fahritin Koka ayaa amri in dayurad ambalaas ah loo diro Imrulla oo 47 jir ah iyo 4 carruur oo la geeyay Turkiga isagoo ku nool Malmo. Qali Leila waan maqalnay codkaaga dayurad ambalaas ah ayaa soo duuleysa 6da subaxnimo waxayna imaaneysa Sweden ayuu Koka ku yiri fariin Twitterka uu soo dhigay isagoo sheegay in dhaqaatiirta iyo isbitaalada Turkigu ay heegan u yihiin inay idin daaweeyaan. Gabar kale uu dhalay Kuluskan oo Samira la yiraahdo ayaa baraha bulshada ku faafisay muuqaal ay uga hadlaysa xaaladda aabeed iyadoo kaalmo dalbatay. Waxay sheegtay in kadib markii ay aabeed neeftu ku dhagtay ay isbitaalka wacday balse aan dhaqso loogu soo jawaabin balse mar dambe dhaqtar loo soo diray. Kadib markii uu dhaqtarku yimid uu aabahay baaray waxaa loogu yeeray ambalaas iyadoo markii isbitaalka la geeyay cudurka corona laga helay balse guriga ayay ku soo celiyeen ayay u sheegtay wakaaladda Anadolu Agency. Geesta kaleetana golaha wasiirada UK ayaa amray in la baaro difaaca jireed ee 100 milyan oo British ah oo ay khubaradu filayso in ay noqon doonto xalka ugu weyn ee lagula dagaalayo cudurka corona. Halkan oo ay soo jeediyeen culimo saynis yahana ah oo dalkaasi u dhashay ayaa ka dhigan in bisha Juun la ogaan doono dadka UK ku nool ee leh lid jireedyada iska difaaci kara cudurkan. Waxana qofkii yeesha loo ogolaan doonaa in uu shaqeysto oo bulshada dhex galo. Warkan ayaa soo baxay jeer uu Ra'iisul Wasaaraha Boris Johnson isu diyaarinayo in uu ku laabto xafiiskiisa kadib markii uu ka badbaaday cudurka corona oo dili gaaray. Geerida cudurkan ayaa shalay 20,000 dhaaftay Britain kadib markii ay dhinteen 813 kaliya 24 saac ugu dambeysay. Geesta kaleetana hogaamiyaha idman ee North Korea Kim Jong-un ayaa lagu waramaya in uu dhintay ama maskaxda ka dhintay amaba uu fiican yahay. Taasoo ku xiran hay'ad wareed ee Shiana oo aad u rumaysto. Saxaafadda Hong Kong ayaa sabtidii daabacday in Kim uu dhintay iyadoo xiganeysa wax ay ku sheegtay ilo wareedyo adag. Dhaqtar Shiinees ayaa u sheegay majalad Japaneese in Master Kim uu xabadkiisa gacanta ku qabtay kadibna uu dhulka halhaleel ugu dhacay horaantii bishan mar uu booqasho ku tagay baadiyaha dalkiisa isagoo wata tareenkiisa gaarka ah. Deeta dhaqtar la socday ayaa ku sameeyay hanaanka CPR ee dib loo kiciyo marka uu wadnuhu istaago balse aanu wali dhiman waxana deeta la dhigay isbitaal meesha ka dhowaa oo qaliin lagu sameeyay. Warar ku dhawdhow xisbiga shuuciga ah ee ka arimiya Beijing ayaa tibaxaya in Kim naftu ka haday kadib markii uu wax qalday dhaqtarkii qalayay oo gacmihiisa cabsi la jireynayeen tii ay jirto in aanu cusleyn qaliin wadnaha lagaga sameeyay. Waxaanu shakiga sii jabbaaray markii ay Shiinuhu qabro caafimaad u dirtay dhanka Kim si ay u daaweeyaan sida ay Reuters faafisay Jimcihii. Haddii uu Kim dhintay, waxaa warka taa xaqiijinaya kaliya laga sugayaa saxaafadda dowladda North Korea oo sidoo kale dib u dhigtay geeridii waalidkii oo ay sheegaysaa dhimashadiisu qaadatay ilaa 4 maalmood. Yeelkeeda waxaa jira isbeddel yar David Maxwell oo ah xeeldheere yaqaana North Korea kana tirsan santuuqa Defense of Democracies ayaa sheegay in hadda ay 6.5 milyan oo telefoon oo smart TV yaalaan North Korea walow ay dibadda ka xiran yihiin in ay xogtaasi dibadda uga bixi karto. Maxwell ayaa intaas raaciyay in Kim uu eersan karo cudurka corona maadaama uu jirooyin kale qabay sida cayil, dhiikar iyo waliba sonkorow. Master Kim oo ay aabihii Kim Jong-il iyo awoogii Kim Il-sung wadna xanuun u wada xijaabteen ayaa waxaa xilkiisa sugaysa walaashii Kim Yong-jang oo 70 jir ah. Waxaa u dhashay haweeneyda uu gaabsigu kala dhexeeyey oo sidoo kale dhashay Kim oo hadda jiran amaba dhintay iyo walaalkii ka weyn Kim Jong-kol.
dhanka kale tan walaasha hoggaamiyaha North Korea ee Kim Jong Un ayaa lagu waramaya in ay diyaar u tahay in ay xilka tirsato hadii uu meesha ka baxo walaalkeed oo la sheegayo in uu ama dhintay ama uu sakaraad yahay kadib markii dhaqtar jareenaya wax ka qaldeey qaliin wadnaha lagaga sameeyay iyadoo ay ilmihiisa aad uga yaryihiin in ay xil qaadaan yeelkeeda qubrada ayaa ka digaya in Kim Yong Jang ay ka naxariis daran tahay kalitaliyaha sida uu qoray Daily Mirror ayaa sheegay in walaashii laga cabsi qabo in ay isaga fara dheeraato iyadoo gaar ahaan isaga la wadaagto hiwaayada hubjacaylka Professor Natasha Lindwa oo u warramaya Daily Mirror isla markaana ku xeel dheer ee rajimiyada kalitaliska ah ayaa sheegay in jinsigiisu aanu ku xanibi doonin Kim Yong Jang in ay xilkaasi la wareegto si loo sii ambaqaado jagadan ay halka qoys ay kala dhaxlaan tan iyo aasaaskii North Korea oo ku beegan 1948 oo madaxweyne ka noqday awoogeed Kim Il Sung oo wadnuhu istaagay 8 Luulyo 1994 Kim Yong Jong oo baratay culuunta kombiyuutarka ee computer science oo ay uga qalin jabisay ee dalka Switzerland waxa halkaasii kula sugnaa walaalkeed cunta kariye iyo waliba koox ilaala ah oo si gaar ah loo tababaray markii uu xilka la wareegay walaalkeed Kim Jong Un waxa ay waxbarashadeedii ka sii wadatay jaamacadda Pyongyang ilaa ay markii dambe ay ku soo biirtay xayndaabka horseedka ah ee xukuumadda dalkaasi Kim Yong Jong waa gurdambeeska shan caruur ah oo uu dhalay Kim Jong Il oo walaalkeed xilka ka dhaxlay kadib markii uu wadnuhu istaagay 17kii December 2011kii gabadhan oo aad ugu dhow walaalkeed inta badan la arko iyada oo daba taagan amaba dhinac fadhida ayaa waxa ay ku nooshahay nolol baashaal ah oo ka fog midda ay ku jiraan dadka busaaradeysan ee dalka Koonfur Kuuriya sawta gabadhan musharaxada ka dhigaysa hadii uu walaalkeed dhinto waa in walaalka kale ee Kim Jong Chul loo arka naagashanaya aan xiisad badan u haynin siyaasadda walaalkii kale Kim Jong Nam isaga waxa 2017kii lagu qaarijiyay dalka Malaysia halka gabadha kale ee Kim Song Sang aan iyadana loo arkin ee qof hoggaan ka bixi karta Jong Yong Lee oo ah Korean Mareykan ku xeel dheer arrimaha labada Kuuriya ayaa sheegay in gabadhani ay ka naxariis daran tahay awoowaheed aabaheed iyo walaalkeed oo xilka dalalkaasi iska dhaxlay muddo 70 sano ku dhow maalin dhowaad markii ay South Korea hubka tijaabisay waxa ay nidaamka ay xifaaltamaan ee Seoul ku tilmaamtay ay cabsi la qeelinaya mar ay ka hadlaysay awooddooda geesta kale tan magaalada jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa laga helay kiiskii ugu horeeyay cudurka corona qoraal ka soo baxay macadka caafimaadka bulshada ee dalka Ethiopia ayaa lagu xaqiijiyay in qofka laga helay cudurkaasi uu haystay dhalashada dalka Ethiopia kana soo safray deegaanada maamulka Puntland maamulka deegaanka Soomaalida ayaa karantiilay qofka laga helay cudurkan oo 30 jir ah waxaana masuuliyiinta halkaasi joogta ay sheegeen in la raadinayo dhammaan dadkii uu xiriirka la sameeyay qofkaasi laga helay cudurkan Ethiopia ayaa waxa laga helay ilaa hadda 123 kiis oo cudurka corona ah iyadoo 3 qofna ay ugu dhinteen waana dalka ugu kiisaska yar ee dalalka bariga Afrika markii loo eego Soomaaliya, Djibouti iyo Kenya geesta kale tan ciidamada booliska Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay shixnada qaada oo badan kuwaas oo dhumaalay si lagu soo gelinayo magaalada Garowe ee caasimada Puntland ciidamada ayaa hawlgalkan inta uu socday waxa ay ku soo qabteen qaad fara badan kaasoo la doonayay in si qarsoodi ah loogu iibiyo gudaha magaalada Garowe maanduuriyaha qaadkan oo ay soo qabteen ciidamada ayaa waxa lagu gubay saldhigga dhexe ee Garoobe waxaana goobjoog ka ahaa gubistiisa taliyaha ciidamada booliska Puntland taliyaha qaybta gobolka Nugaal iyo waliba saraakiil kale oo badan ugu dambeena Puntland ayaa markii ugu horeysay waxa ay hawlgelisay sheebaarka lagu baaro cudurka corona sheebaarkan ayaa waxa laga hirgeliyay magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland sida uu ku dhawaaqay gudiga koortaga cudurka corona wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan ayaa sheegay in hadda kadib dadka laga qaado dheecaanada ee lagu baari doono gudaha Puntland qalabka lagu baara xanuunsidaha cudurka corona ayaa waxa maalmo ka hor Puntland soo gaarsiiyay dowladda federaalka Soomaaliya qalabkan ayaa waxa laga hawlgeliyay deegaanada Puntland xilli xalay laga xaqiijiyay kiisaskii ugu badnaa kadib markii laga helay 5 ka mid ah 11 qof oo laga baaray cudurkan dadka laga helay xanuunka mid ka mid ah waa nin halka 4 kalena ay dumar yihiin sida uu xalay xaqiijiyay wasiirka caafimaadka Puntland qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii wadanka intii aynu ka gaareen warkayaga xiga waxaan kaga tageynaa guuliyo gobnimo